ee muxuu xilliga la hurdaa waa duhure ee meesha ka kac miyaana dad la ballansanayn xaajiyo saacaddu waa bisadii imika magoor dambaa ee waa duhure meesha ka kac miyaana odayaal kula ballansanayn makhaayaddii tobanka subaxnimo kama gaadhisid baa ka kac meesha bismillaahi raxmaan ruuxa ku weydiiyey adiga ballanka maxaa ku ogeysay iyaasa kuu sheegay oo ku warramay dee saaka dhan bay kugu soo celcelinayeen taleefanka laba jeer baan ka qabtay labadaba kici bay igu yidhaahdeen intaa dadka la ballantaad iska seexanaysa ay ka warran oo kaalay show maantoo dhan baad taleefankayga ka tukaansanaysay ood walaaqaysay yaa qofku muxuu leeyahay ee miyaanad qof weyn ahayn waa ku sida xaaji horta markaan kelmad ku idhahda maxaad irkaa la qabataa dee raalle ahoo waan iska yar kaftamayne ee soo kac quraacdi waan diyaariyey kac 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 waad mahadsan tahay saaka waaba cajiiba quraacdaaduye waayo waayo aad xasuusisay waayo waayo saakiyo shaydaanka ayaaba kaa naaranba cawdu bilo waa lagaa naaray oo miyaa laykaa tusayaa sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan ku ahoo waad ogtahay xaaji ina horta dhinaca layga marin cuntadee waxaa kaaga sii daran shaah cajaayibana waad karisayba waxaad ku badisay xawaashkii sinjibiishii iyo weli malaa qunqumi kalena waad noogu dartay alla macaana shaahagu maanta ee heedhe ee shirka saak muxuu ahaa waxaan ka garanayaa siday kuugu soo celcelinayeen inay wax jiraane maxaa jira talow maanta bal ii war annakaagii kaladka yar joogsatay dee shirka iyagu waa shirarkii iska caadiga ahaw waxba ma jiro wax cusubiba naguma jiro waa wax shirarkii caadiga ahaw ee maad quraacadta sota quraacdii buuxday waa ku sidee si fiican baan quraacda u cuno waan ka dhergaye nabadgeliyo waa tegayaa waayo waayo waarsi waan soo socdaayo bismillaahi raxmaan raxiim qarac weyna iga fur waa aniga dee hibo albaabka maxaad ka hoostaaganta dee laga furan daraabka ka siibo ee maxaa ku soo celiyey bismillaahi raxmaan raxiim soodigii mikuun baxay waa sidee waxaan iloobay qorigii aan qaadan lahaa baan iloobay meel halkaa dhow buu yaallaa iskeeg iskeeg alla alla qoriya ee maxaa dhacay ee maxaad maqashay ee maxaa laguu sheegay maxaa dhacay naa balaaya ma jirto balaaya ma jirto dheeraa meeshu yaalla isaguna wallaahi tirqi baan ku soo dejiyeyba tirqi baan ku soo dejiyey bal halkuu noo dhigayaa qorigaas inakaaga yaraayaa deer dhayli sidaasuu raadiya ee qalqaaliga ahaa wuu rabsho badan yahay bal ka waran imika hadduu helo oo miyuu daynaya oo waxaa dayacaneed meelaha dhigaysee inakaaga yaraa inakaaga yar inakayga yar maxaa u geynaya baan bil caqliba ha iska ilaaliya dee qoriga oy waxaan meel dhiganayuu taabani dee miyaad caqli dhaantaa adaaban caqli dhaaminbe halkaad u dhigtaan ka garanayaa qoriga waa markaan kugu qoslo caqli badanaaba reerkiinu xitaa ii yaqaana waagii aan ku soo doonay markaan reerkiina u yimid adeerkaa wuxuu igu yidhi war caqli badaneeda wuxuu la yaab waxaan meeshaa gabaya dhigay een maahmaahaya dhigay een sheekooyin ka sheekay ka sidaa u caqli badan baaban ahay adiguna meel kale layga kaatusa naanaga aamus baanu ku nihi haddaba waad ugu hadal badatee cajab aamusayba halow halow naa walaalo waa shamise imise goor baan ku soo garaacay igaba qaban maysidi bawshariga baan kugu sugayaa walanbal ii kaala ilaa waynu ballansanay walaale isoo gaadh walaalo waa soo socdaa ee in yar isu xaatiyo waan baxayaa ee guriga sii xirata iyo riyuhu iyo bisaduhu kuu soo gelin allow si halo muuraha waarkanina makaygiiba oo imise u ahaa isaguna waa xawaashkii waa kuu diyaare wixiiba waa kuu diyaare maxaan kaa idiya waxaad iga iibise ii soo qabo xawaashka nuskiilo ii saar tamaandhaqasaacdaa ii soo qaad taase daaweyn soo maad garan oo ilaan timirtina waad keenta maasha alla waryaha dukaanka dawaad xamirta nooc walba waa laga helaya ii soo deji timirtaana waxaygaa isugu kay wada xisaabi soo maad garan lacagtana waan ku siinaya dukaankii waan wada camiray ha maasha alla ilaahay baa barakeeye ha lacagtana soo diyaari waxa kaa dhimanna wal wada sheego ha iga dhammaynine halkaa igu wada diyaari anaa lacagta ku siinaye waan kuu dirayaay assalaamu calaykum shamise calaykum assalaam ii waran walaalo edda waa nabade ilaa saaka halkaasaan kugu sugayo qudradii yarda weyn inka dhammaan gaadhe maxaad sugayso ed ilaa intaa ku maqnay walaal saaka soo odaga ismaanu qabsanin ismaanan qabsana allah adduunyada matay igu dhacday maanta salaamaad salaamaad laamiyaad wayeysaaba acuudu billahi min ashaydaan rajim oo maxaa dhacay naa walaalo odaygiyo caafimaad qaba ha oo maasha allah ayoo nabad ku quraacday ha ayuunbaa iga baxay haye isagoo sidaa u karaya ayuu guriga dalqiiro qorigiibuu qaatay deetana albaabku cadhadii ka booday qaatayaa
ها ولالا أم هذا أي بودي ما هاد سوق قادي ويدي قري قادو نا ولال محاك قادا ميان كقادي كريا أضيال بول لبلا السنة مركي يقدم بس أضيال بمخايد كل بلا السنة أضيال حافظة أم كوا سوقات الله السهل الله السهل بسم الله الرحمن الرحيم قري ميان مغلي كرانو وحيق الصوم مري إيه ويصوم مري مركان حسوسته مال باي قادة أح أح نا ولا الوادي كان يسود بدل مركان قري هذا القاضي محاكا صوم مري يا كوكو دعاي وحاي كوكو دعاي صوم وضيق يقو سيدا موهاي او باس كولادا ميل ولبا مودي كيشرين واغل كده حسكا غمو تغين او تيفيقا نومو دل ساري او كبر كنومو دل ساري انا كاي غيراق القالي قاها انتو قاتاي ميانو اسكو قرحنين ايان درادا يقو دعاي الله او والال او ديقا او سوكي او دي دقين اهم حاكو دعاي هدو دقان ادى هوبكيز ازومو وادنو نقام ادى يحترم وينو ساس نومو دحتات سنين هوبكيز الله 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 تاسايقا صمرتا الله يدي كنا بدقلي يدين كنا ولا لا هوبكو خطر فرب بدن بولي وحا ايا وح كدران بول ديقا هوبكو صومات قران إساقنا إن بدن هكا آموسين نغا بسردي نغا بسردي نغا أتكا يسرد ميلون سما يسرد قسنت با الله سما يستا وحاوه ايان اوبات كنا والاقا إلالي هدو إساقو كا بسرين وايو ولا لا دوكو إساقا بسري مركو كدقا قصدا إساقا بسري وميل أسطران إساقنا اوبات كنا قاري mar fadhigu dhiga mar uu qaadayo hurdadu dhiga mar barkintu hoos ka shada haduu doono kabar ku kurida haduu doono korka kabar ku saara oo imkaba kabar ku ka dulaacay uu ka qaata waba isku nooc kayga ina kayga yara deeqna waa qalqaali oo dhayli saasuu raadiya walaal allah allah kaaga duwo kaygi ba ku xuriyaan sanon xiliga waday allah kaaga duwo shamisay shamisay he walaal kale qudradaada de dhamaystiray dad kale wax ka iibinayaa waraan qudradda dewaan qaadanayna inaan tuna way ka ibsanaysa anaa waan qaadanayaa anaga dambayn walaal hadal yar bay wada waan naga soo dhaqaaqayna shakada waxa ku dambaysay kala wal qaado hay hay walaal hay hay galabtan ku dhamayn warkee ha galabtan walaal ku dhamaystiray galabtaadii imanay ina mar aan qudarta qaadanayna ina mar way way naga dhamaanaysa ina mar hay walaal shamise suuq boo helayd boo shargeeni yaraayo midba ugu tagmayn halkaan way soo joojiyay ha boo shareen yarka warwar baa hayoodiga qoriga qaatay baa la socdaaye warun qalbiga iska raacinina ilaahay uga sharkiisa iga dabaalde amin ha duceysa wala duceysta walaale shaadale ninkay moodayo shaahu walaac adeer adeer maxaan ku dhiga shaahi adeer maxaan ku dhiga adiga ma koob cadays ma sabigeyski ila ka ayu yar shaahsi adeer ii keen koob cadays walaal isku qabta xaraarad ba tabada ayuu tahay waa kan adeer ho lacagtan adeer lambarka ayuu dir lacagta adeer waa si taay lambarna kuma diraaye haye keen lacagta adeer allah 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 war waa maxay waxaan aad siitaa meen qori ahayn adeer maxaad yeegaysaa horta aniga ayu mashquul ila dadka shaaha ka yibti adeer lama ogolo qorigan inaad la soo galo meheradaha ee adeer xagaad kala timi naga la baxadeer qorigeyga ha adeer isaga qorigeyga adeer la bixmay horada deeshaha ka yibsi xana aniga iga wareega leysanaysa adeer waxa weeye meeshan waa meherad dadweyne wax ka cunaya in la soo galo waa xaaraan waxa weeye adeer ma waxa doonsan ciidanka biliska kugu yeero adeer ciidan leh loogu yeero horada danaha ka qabso ciidanka ayaa ku diray qorigeyna ayaa ku dirtay horada danaha ka qabso haye haye وكالو وتر ادر وحا ويدي تدكن مانتا وديا عيا مخي لا بخيان تدكي قيبتا فديو دمه وي دريرينه ادر وحي لا بخيان نين قورسيتا ايا سو غلي مقاحيدا قيبتا ساسي ددكو ادر وبخيان مانتا ها امنو وان بادر مايا وحبا ادر مقبو وان نين عاديه ادر ما اوغو يارا عيدنك بليسك بل ماي وحبا هو يديني ان لها لي ايدا وي هادر ورياه وحرياه ادر وحم كوسيغا qorigan aad ka laalaado un ila saaka ee meheradu la dhaxmeereysanayso yaadir meherada ay gala dhaxbixirdo banaanada qoriga la qabo taadir aniga iyo qoriga meherada macmiil baan ka nahay hageed noo saaraysa tii maxaa meherada iyo macmiisha qoriga isu keenay qoriga waa macmiil leh qoriga macmiil ma lahayn oo qoriga meel soo dhigo banaanka la qabo qoriga tan soo noqo adigoo macmiishiya anaga leena naga baxso ma deega baxay deega baxle waxaan se ku sheegaya in aan fijaan dambe ka cabin dadko dhana waxaan ku oranaya ninka shaahiisu waa buluux beer ha ka cabin ha u tagina waan waxba hayga cabin adigoo qorigaagu bay dhaafa ka tagne ka saayga taga a'uudu billahi minash shaytan barni qorigan uu bigu hadal batay ya ma iska tuura xashiishka ma ku rida allah sidaas uu ku dhaama garanayo ninkaasi
waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda dallaalimo. Ruwaayadda dallaalimo waxay idin soo gaarsiisay Radio Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayaddan dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.